dhalinta iskaashatada ee camel community ka ah isla markaana ka kooban dhalinyaro deegaanka Garissa ee gobolka Waqooyi Bari isla markaana iska kaashanaya sidii ay wax ugu qaban lahaayeen bulshadooda ayaa maanta waxa ay magaalada tani Garissa ka sameeyeen nadaafad ballaaran oo ay qashinka ugu aruurinayaan magaalada dhalinta oo si iskooda isku xilqaamay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in bulshada ay wax u qabtaan isla markaana ay sii wadi doonaan wacyigelinta ku saabsan in wax loo qabto bulshada isla markaana loo hagarbaxo qashin badan iyo wasaq badan ee magaalada la ciriiraysa dadku shaqulana way jireen markaan la yaabnay qashinka baaxadda uu gaarsiisan yahay iyo nadaafad darrada meesha jirta heerkay joogto annakaa u istaagnay annagoo kaashanayno county government Garissa oo idaaraddan urban planning ayaan la kaashanaynaa marka maanta u jeedin hawshan qabannay lingama sheekeynayo waxaan rabnaa insha allahu tacaala CPO-danada inaan meel fog gaarsiino oo dadka maasha allahu dhalinyaradan dropouts-ka aan programi badan u soo wadnaa isticmaalayno bulshada baahidooda waxaan rabnaa insha allah waxaan rabnaa arrimo badan inaan ka bedelno oo bulshada anagoo isticmaalayna codka bulshada waana dadka arkaysa dhan waa dad oo Garissa resident ah siibo dad bulshada ah halkan oo ka imaadeen way Garissa waxaan ahaa qof shaqaysto laakiin maanta maxaa meeshan i keenay waa baahida bulshada ayaan rabaa inaan ka qabto shaqaday waan haystaa laakiin tan waxaa lahay volunteer waxaana rabaa cilmiga aan soo baranay dadka dhan arkaysaan waa dad soo barteen cilmi kala nooc ah waxaan rabaa inaan bulshada ku celino cilmigii horumariska bulshada aan ku celino waxa aan ka soo aragnay magaalooyinka kale ama waxaan ka soo aragnay uga faa'iidnay dad kale barna isla cilmigii ama anagu isticmaalayno waxaan soo fahmay inaan dadkeena uga faa'iidno oona dadkeena Garissa aan naftirkeena ugu celino dib marka kama faanaysaan meel qashinka aad aruurinaysaa maanta oo kale qashinka farxad ay suuro noogu sheegay Cumar Biire ma aad iyo aad ugu faraxsanahay waayo dadkan arkaysa dhan waa dad oo volunteers oo dhaheen maanta nin kasta wuxuu soo qaatay majarafadu soo qaatay dad waxay soo qaateen xaaqin laftirkeen xitaa saama arkaysa hore Garissa weeye laakiin waa macalin iskuul wuxuu dhahay at least 1 hour ama 2 hours wuxuu dhahay 2 saac ama 1 saac bulshada inaan kala shaqeeyo waay waa arrin aad iyo aad u fiican wasaq waa lagama faani karo waayo waan dhex deganahay soo waa inaan xaafadeen aan hagaajino magaalada Garissa ayaa waxaa ku nool dhalinyaro badan oo siyaabo kala duwan wax ugu qaban kara bulshadooda balse inta badan u arka in howlahaasi kaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladaha iyo hay'adaha u qaabilsan balse waxaa xaqiiq ah in deegaan walba uu u baahan yahay dadkiisa inay u hagarbaxaan xil walba oo ay hayaan Cabdi Faarax CNN TV magaalada Garissa Tusma FM magaalada Garissa